xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay sheegtay in hakadu ku yimi heshiiskii dhismaha saldhigga military ee dawladda Imaaraadka Carabta laga siinayo magaalada Berbera hase ahaatee aanu jirin go'aan rasmi ah oo Soomaaliland ay kaga noqotay heshiiskii xukuumadii madaxweyne Siilaanyo ay la gashay dawladda Imaaraadka Carabta ee dhigayay in dawladda Imaaraadka magaalada Berbera laga siiyo saldhig military wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Saab TV ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in isagu qoraal rasmi ah uu qoray dawladda Imaaraadka Carabta oo uu sheegay in Soomaaliland ay hakad gelinayso heshiiska ay la gashay dawladda Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa saldhigga military ee magaalada Berbera laga siinayo Imaaraadka Carabta. Marka ugu horeysa heshiiskan ku ogolaanay in amniga Imaaraadku ay isticmaalaan airportka Berbera waxa ansixiyay golaha wasiirada golaha wakiilada oo isku jira madaxweynuhuna uu saxayay arrinkaas sidiisii buu taagan yahay kamaayna noqonin laakiin waxa jira hawlo farsamo ayaa jira iyo qabyooyin jira oo keenay oo sababay in hakadu ku yimaado socodsiin yani hawlwadkii maxay raaday mashruuca anuu warqad aanu qoray oo aan ku yiri hakiya amba joojiya amba waan ka noqonay runtii ma jiro laakiin way jiraa xiriir iyo waraaqaan isdhaafsan oo ku saabsan sidii loo qabyo tiri lahaa wixii qabyay jira wasiir hawlaha farsame ee jira maxaa ka mid ah 1 iyo 2 haddaad noo yara faahfaahisid midna waxaa ka mid ah heshiisku qolo walba waxba ku waajibinaya waxyaaba ku waajibinaya Imaaraadka waxaa ka mid ah in la dhiso jidkii Berbera ilaa Wajaale in la dhiso madar maxay leeyahay madaniye ee la dhiso ama civiliana labada mashruucba ilaa imka naqshadoodii qorshahoodii bilowgoodii dhamaadkoodii runtii welina may soo gaarin ka waxyaabaha weli taagtaagan weey waxa jirayna amuur la xiriira customka amuur la xiriira dhismaha maxay leeyahay laftigiisa marka waxyaabo aan ka soo farsamo ayaa jira u baahan runtii in la dhameystiro Dr. Saad Cali Shire wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland waxa kaloo aan wax ka weydiinay muqaal video ah oo rag Carab ah la sheegay inay ka tirsan yihiin jabhada ka dagaalanta dalka Yemen ay Soomaaliland ugu hanjabayaan inay ka feejignaato dhismaha saldhigga military ee Soomaaliland iyo Imaaraadku ay ku heshiiyeen in laga dhiso magaalada Berbera waxa sawirada dewan ku arkay iyo WhatsApp-ka laakiin runtii wax qoraal rasmi ah ka naga soo gaaray xootiinta arrinka ku saabsan ee Mijro markii hore aynu arrinka galeena dabcan de waxyaabo badan inay dhici karaan oo badan way noogsooneen oo de saas ay nagu baranay saas ay dhan moodi in ku dambeyno galadantina walidi way taagantay hadii xootiintu idin soo hanjabaan Soomaaliland u soo hanjabaan saldhiga la dhiso rasmi ah noqoto wararka muqaalada Facebook iyo WhatsApp-ka ku baahaya maxaa qorsha ee xukuumadda Soomaaliland u yeelay walaa sidee uga jawaab leh marka ha timaado marka sidee jawaabta ku haboon la siin doona haddii tahay af iyo haddii tahay ficilba 19kii bishii Maaj ee sanadkan si dhamaanaya ayaa Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabtu waxay magaalada Dubai ku kala saxeedeen heshiis Imaaraadka loogu ogolaanayo in uu saldhig military ka dhisto magaalada Berbera 22kii bishii November ee sanadkan ayaa shirkad ka shaqeysa dhismaha dekedaha oo lagu magacaabo Trifaris Marine Constructing waxa ay sheegtay in dhawaan ay bilaabayso dhismaha saldhigaasi military kadib markii dawladda Imaaraadka Carabtu ay gudoonsiisay lacag dhan 9 milyan oo dollar oo ku baxaysa dhismaha saldhigaasi Nuruddin Cabdullaahi Culujoog Saab TV gudaha hotelka Royal Palace galbeedka magaalada Hargeysa